maamulka dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in ay la wareegan amniga guud ee qayb ka mid ah suuqa Waheena oo dhawaan dabka ka cay baabiyay ku xigeenka duqa magaalada Hargeysa Qadar Axmed Cumar oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay ganacsatadii lahayd meheradii ku gubtay suuqaasi in ay kala baxaan wixii uga haray isla markaana ay ku gurtaan muddo 2 maalmood ah waxaana hadaladiisii ka mid ahaa saaka ilaa shalay waxa socday shirar kala duwan oo dawladda hoose iyo guddiga heer qaran ka dhaxeeyay iyo guddiga ganacsatada heed ee loo xilsaaray howlka dawladda hoose shir baa saaka ka dhacay shirka waxaan la fariisanay ee ganacsatadii guddiga xilqaantay oo ganacsatada tiro badan guddidaas waxaan isla garanay in qofkii suuqa alaab ay ka taalay amba meherad ku lahaa guddida iyo guddi xalay la sameeyay oo dawladda hoose ah oo xildhibaanada gudaha deegaanka saddex xubnooda iyo saddex agaasime loo xil saaray guddidaasoo isku dhafa ayaa aqoonsan doonta qofka la soo deynayo qof kale ma soo geli karo guddidaas cid ay soo atrasgareeyeen way soo ogolaadeen maayaana qof kalena la soo deyn maayo dadweynahana waxaan u sheegaynaa dhulkaas oo dhan waa aamin ciidamada qaranka ilaalinaya guud ahaan oo ku jira marka wax laga warwaraa ma jiraan ee dabkiina intiisii badneyd wuu xakamaysan yahay oo dab maanta jiraa ma jiro meelo yaro sii qiiqay oo qiiq keliya ayaa jira dadweynaha waxaan u sheegaynaa suuqyada dhinacyada kale inay iska shaqaystaan oo suuqyadooda iska furtaan oo meheradooda iska furtaan oo intaa koomboonka xaniban mooyaane inta kale ay firi u yihiin ay xor u yihiin ganacsigiina la iska bilaaban karo meheraduhu iska shaqayn karaan intaas mooyaane inta kale inaan cidi soo gelin insha allah biidna kariim berri maa heesahan dambena ruba cisha la siiyey sidii xalay toolo guddida ay ku dhawaaqeen labadaa cisho marka lagu kiliingareeyo ee dadku ay kala baxaan wixii hantiya ka dhex taallay ayaynu bilaabi doonaa dawlad hoose ahaan iyo heer qaran ahaanba in muxuu ahaa laga guro oo la nadiifiyo oo la hagaajiyo dhinaca kale guddiga fulinta ee dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa kulan la qaatay ganacsatada ku tabaalowda dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa kulankan ayaa ujeedadiisa ugu weyn ay ahayd sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada meesha ka dhacday.